qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ka hadlay warar sheegaya in madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo socdaalku yimaan doono Soomaaliland iyagoo sheegay inay marnaba soo cagadhigi karin Soomaaliland waxayna yiraahdeen mar walba soo noqonaya Soomaaliya ayaa soo noqonaya Soomaaliya bir horan ka tagnay Ra'iisul Wasaaruhu waa nin Soomaaliyeena halkan buu ka shaqeyn jiray waa nin shaqo tagay marka waxaan u haystaa uu shaqatagiisa uu shaqo tagay inuu hadalkan ugu ku yiri laakiin annaka dib naguma hayo Farmaajo ma ogin Farmaajo isagoo shicib ah oo aan hay'ad dowladeed wadan waa nin Soomaaliyeed oo iska iman kara laakiin isagoo hay'ad dowladeed leh oo dee uu maleyn maayo inuu ku soo degayo oo adeerkiina halkan wuxuu ku sameeyey wuu ogaa dee waa lagu googoyn doonaa waa wid ninka iska hadlay ee Soomaalilanta ee iska shaqo tagayna khadar waxaan leeyahay khadaro dadku hooyada iyo aabaha iyo walaaladaa hagaysay joogaan waa muraal dilaac bay ku ahaayeen markii aad soo hadashay wax weyn bay ayay ku haysteen oo shaqo tagay guriina ku dhamaaday guri oo ku dhamaadeen laba nin oo Soomaaliyeena ku tihiino waa ra'iisul wasaare iyo maaliyadda guriyada idin dhamaaday waa hargeysaha ka dhiseysay Soomaaliya fahmin intaasna waxba idin goyn mayso raalli ahaada iska kaalay dalkiinii cafis baan idinka idin qaadaynaa ila maadaama aad adduunkii aad ku soo aad u shaqo tagteen hargey aydaama xamar ka dhistan ama kismaayo ka dhistan ama budlayn aad ka dhistan oad halkan ka dhisatay aad iyo aad baan idin soo ducaynaa cafis baan guriyiina aad cafiyaya hadalkaa aad maanta tirina mar labaad uu noqonni muxuu intuu kugu jooga hadalkaas muxuu kugu jooga qaran dan ayaad oo aad ka tirsan tahay oo dhismahaagi yaallo oo hooyadaa taallo oo xaaskaagi yaallo ayaad waxaad doonto ku samaysaa tii Farmaajo ama Farmaajo maxaa keenay dema isagoo shicib ah hadduu yimaado nin Soomaaliyeed oo waryaha yaqaan oo Soomaaliya laakiin haygal dowladeed isagoo wata mana imana cagaana ma soo dhigayo xabad ba afka loogu gelin doono haddaa le xabad waxay weydiisay hadduu soo dogo madaarka rigiisa ku soo dogo bilaa sharci la'aan xabad ifisa ah mahayraan xabad casba madaxiisa ayaa horan hadduu soo dogo bilaa sharci ayn waa uu riyooday waan iska riyooday Farmaajo Hargeysa wuxuu ku soo degi karay isagoon calan wadan oo yidhaaha Soomaaliland waan ictiraafay dad walaalo oo jaara bay nahay oo laba dowlad bay nahay markaasu ma soo degi karaa laakiin hadduu halkaga soo dego dee wixii ku dhacaana kama sumani mana iman karo madaarkana kama soo degi karo Soomaaliland ma soo ma Asma Cabdikariin Axmed Asmayn Dalacag Star TV Hargeysa.